madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu tacsi u diray waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Ismaaciil Mire Maxamed oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey siyaasi ka baxay dalka iyo dadka door muuqatana ka soo qaatay dhinacyada waxbarashada, nabadaynta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliland, isagoo ka mid noqday xildhibaanadii sanadii 1993 ilaa 2005 ee golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland, waqtiyadii dambena ka mid ahaa siyaasiyiinta miisaan kale ee dalka Soomaaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marxuumka wuxuu alle uga baryay inuu naxariistii Jannada Firdowse ka waraabiyo waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo shacabiga Soomaaliland uu ka baxayna eebbe si miryo imaa saadiqa ka siiyo. inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.